السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودو هذا أخيرتها شرفت له ملك السوتشوكتان. ولي وحن لحظة أن كجيرنا برنامج شي دان تضا ولي هو كساب سنة سلسلة دي جعل دي كنول. إن هل كنا أن كيف فريقين إني وها أنا جا يه أبن تبي سوى جرأة أن هل كان مركل ما أنت أنفرنا إن أن فلانقينو دانتا وصو قاضي عبد النور جافوت. أبا ما قررت سلو إن وما سنت وما سنت عكس سلو برامشكا إن محو هاي دانتا دي برامشكا أمن دي بان كودي جرنا سو ولا كان يدين شرحي وربنا كودي جرنا فلنا تنوع صوت هاي مصوبه إن شاء الله. لايك شير أنت ما تغنى ومهم. ها إذا ما نيجي نوعي هرا. منو بلونا. ها. كان هو ولي كلو سو قالاي كو حين بولا سو قالاي باش حين بولا سو قالاي وحنا وير كو هيا قبلي ها قبلي هو سو قبط قبلي هو سو والي وير هو قبط ها ما فهمت باجي بالي بلا يري كان كاستو ديلي يو دايلا قرو سنتاي كو دايما قيبك اهو ان دليلا جيري دور سنتي حشوت كي ما حكا دفسد حق لي قاعد حشوت كي باكي تي ها كان هو امانه ما كره حقو ما كدا deeli waxa jira waxaan qala deeli soo waa beerta baxayso beerta ka baxayso yara bilili qala qurux badan in inkastoo deeli iyo deeli quruxsan tahay gabadhan qurux way wuxuu yiri waa intii lagu talagalay way baleedahay ha laakiin dayman qayb ka ahayd intaas oo hadii lahaan lahayd okay aan leey ba ka maqan oo xishoodkii ah qayb xishoodka laga qala ogad sidii iyo gabadhii leey jiray maxay ahayd mana bilan taxi ha adawi xishooda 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 rawada niyo bash raga ka xishooda ya sida nene daflo on gurabe yaad ka daba adaba yakal gaalbi igara aisha ballo oda gabnelo oda wa qaisa wa holba nene daflo on gurabe yaad ka daba adada ya kalga ainde igara ashifalo oda gabaneno oda wa qaisa wa holibala aniye bahdi halka mana fahmi danayde habad kimina fahmi habad kimina fahmi waa aniye fahmi kara waa wadugtida baash iyo muusig iyo codka weyn ee gaafota moogi ha wax kan ka garan laakiin muusig taas ku waysan nawo taas wax galeeba muusig tan ku waysan nawo yalla kelma inta sa ku waysan nawo nin idaaflon ku reebin baad ka daba dhacday ha ko kal gacayl dhiga raaci baa loo dhaataas ma ku raacsan taana ma ku raacsan haye walo aamusa walo aamusa haye ya ha kal gacayl dhiga raaci baa loo dhahay gabar nin u dhawaaqaysa yaa u dhiban dani mar horan ku sheegay waxaan ku dhahay gabdhah qeyrada marto laga fiican niyo wixii baad adiga la ka urgad ka qaadsa dhaanta urga ka qaadsa niyo koor ha inay qeyliyan walaga fiican si tartiib ay u sheegtaan waxooda ahayd bay ahaydnia tartiib way daaftay intii tartiib lagaga nooyo bulshada loo soo bandhigay sama ku taageersan igu wallahu akbar ha ku qoon gabdhaha halka marka hadda waa dhaadhaad wari odayga ya hadda halka dhaadhaad waa gabdhaha muu gelin wari hal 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 waad maqlay saabe muu gelin adoon gelin uu galay uu ku fogaaday wariba soo kan shotkin maxaa ka buuxday uu yiriye may tii hore uu yar galay muu baad ka daba dhacday ya tii hore uu galay moogi tan iyada waa dhaqanka caadiga gabar inay qeyrin daba ordo dhaqan horto ma dhaqan ma ahay dhaqan gabar in la deeriyo ma dhaqan ba waa deeriyada dhaxaxadi asagoo maxaa wax u sheegay insaasa ha arkay saar waxaan aragnay intii sakale neen ayada gaftaa midan nahuna badriya
karni lordi ibaya ordeh de hala ana haya ke kadae isalahan kanto saya adama den ayada akafta midanna huma habni ya karni lordi ibaya ordeh de hala ana haya ke kadae isalahan kanto saya adama بين مدو ماشي هو عبد النور ولا لو هيستا كان او يا بوينتي هو قبل لو هيستا وها لو هيستا ماركي اوريسي او سو غلايبو ها ماشي اوريسي او كسو غلاي يورتو ويرر كسو غلاي كو هادنا و هو شيغيا ان حلقاتك انو نوبه ديبي انو دخدحاد او غرتو ديتو ويها ما قلت لكني ورق دخدحاد ما سايبو دخدحاد ولا ورمه هاني هو موغي حق قار موغتا انت برق ما ارسل ها تمك وحده عندها دخدحاد ايدينا لكن روكي لا جريان wa qayb khiyaano raga ka midmiya haye amaray oo sheegay abdul khayri wa sheekay kale dinaciyada kaftami dhan uma badni ko garni loo dhibti oo dhaxdhaxaadanahay sax waruntita waruntii ba ha arwa bani waruntii waruntii kunti weey dhaxdhaxaad buu ka idinkii ya dhaxdhaxaad buu ka yahay ah markay muxuu dhaxdhaxaad kaftami dhan lama jiriye garni loo dhibti dhaxdhaxaadanahay kii ka dhacay salaanta tu sayna ba ha markaa salaanta ka dhacay khaldamay aan dabii ku soo saxaya marka macnaheedu waxay tahay inay dalayaruush iyo khaldan yihiin gabdhii ee oo dadka tuusay birjaatigeen ah dad hal ma dhigay waanu calaamad dad hal taqaan oo maad noo ninka dad hadis adka dad baan bay dad halintiis manik dad position aya aqad dad hal ma ku qad cunaa mugta dad ma qaad ani soo jawaab urkad ka qaadani wallahi urka ka qaad jiray aadi gooda awaa sharaf lago odinta hayenay gaba argode ratadona anchaa elagta doma aragaye yoda kene idisha aadi gada awa sharaf lago odinta hayenay gaba argode ratadona anchaa elagta doma aragaye yoda ya halkaas ma yiri ya adigoo dhaawaca sharaf lagu dhintay waran inay gabar ku dhirta dhumnaan jacay dhigta dumarkii dhaqankeena dishaag maka weerar toos idu haya weerar toos dhin ka dhadhaad ma haa saaxib dhadhaad mutid weerar toos halka ka moodo masaa ukaash bal dhadhaad asaas u yaqaan mana dhadhaad asaas waay laakin weerar toos wada weerar toos iway nufan sifiya baa jasa ku keenay haba ragar ku minti aqrina waxay dhaad gabdhahan waxay xilmaameen ku taa dardaarankii hooyo carweelo okay haddii lagu jeclaado isdiga tir hadda wax jeclaatare kasi darba gubad gabadhii tii bayn ilmaameen mar tii bayn ilmaameen bay ka dhacay wada dhigta dumarkii dhaqankeena dishaabir inay gabar ay dhahdo wax baan jecel macna ama dhic jirin ma dhic jirin ma dhic jirna dhigta dumarkana u darantay raqo dalba hadamiyo habla donta allah hande ma shaygi ya kadiye indiqi zaalaweya an haday gawli soorite raqo dalba hadamiyo habla donta allah hande ma shaygi ya kadiye indiqi zaalaweya an haday gawli soorite allah chay badana ya ninka musaabir dhaxdhaad ku aha muxuu yiri fasi ma kasan kale rag ku daba dhixiya habla dhuuntaan lahayn gabdho dhuuntaan lahayn ama habla dhuuntaan lahayn sax macnihii gabdhaha geeday fuud ku saari jireen oo luuqa gali jireen ragga dalkii maqlaan sax raggana uu ka daba dhixi jiroo dee gabar habla bushkaan saa ninka dhixi uu dhex jiree haye marka wuxuu yiri rag ku daba dhixiya habla dhuuntaan lahayn ha waagi hore ay leegma dhuugna xas ha ha ma garatay dhaqankii aan lahayn ha ka dhigin dhaqis dhaqis yani wax ضعيف ونجرم بقى ها كدغين هاي مو فهمت دقن كان لين ها كدغين دقيس ها كدغين دقيس مش قد مسبيري دي ها كدغين دقيس marka adii orjedada waxa way dhaqanka aan lahaynin oo dumar ku xishoon jireen ha kadigin dhaqis ka dhuuman jireen dhaqdo weeyaan haday gabdhii soo dhigteen biir ha ma shudda sasuuday dhaqdo weeyaan haday gabdhii soo dhigteen ha haday gabdhii soo dhigteen wadaa xanuun badan biir haday soo korodhay ninku dhadhaad ma maninku may gafatiha si toos u xuro jiraa magaranaysa wiirish toos wiirish u jiraa birjaah wiirib ha
ما قرأت مركز الله بذينا عسكو خمس سنة ده أنتوا تقدر ما تمشي بوجو جودة مراني ها الله بذينا لنا على جرنا هني هذي أنا أدو حلا جرنا مركز ده حلا جرنا مرنا بقولش تدحات بنا صام بدر عارف إنه ميا هاي أنا قبل هني جرا ميا ودي اللي قبل مرتين قبل هني جرا هاي هاي وطالع جيت أصلا واي موتة أنت بدل أنا مقرنسة وحاول شرفت هني عزق هني كلي وحرمة وحن كدور إنه ودمرك وحن كرم ودمرك هاي فهم إزاي صح يجا دام وينه وهمنين هاي جلك بقولك بس عشان دمر بتداول هاي وحن بخاله ودم أصلا يجاوي صار صوت طاقة صدق نعطى يجا فهسيننا وانقرت فهم إزاي هاي عقدة بك قاها فسر كده أنت كم قاضيان بس وحي أركيان دولان كرجع كويهين دمرك بأركيان ميا أركيان ها وياي هاي سكون بقى كجوناني عكاش كم جون ده رجع تو أركيان سنة كده سبت الله هذا نقل جري أي نص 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 قبي وياك هالكاسي وحي نقول نداو ذي البرنامج كي عند هذه هني عن تدي أفرقيني تاني كرة الدم بوحيسلة نبدين نبدين